Ururka nabadda ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ee gobolka iyo biyo la'aanta yarida soo wajahday gobolkaasi. Sida warkani nagu faahfaahinayay wariyaheena Qadar Trabi. Ururka bahweynta nabadda ee gobolka Sool ayaa baaq nabadeed diray kala hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Sool. Ugu horey waxaa halka ka hadlay gudoomiyaha ururka Marwo Carfi Jaamacani, iyadoo ka hadashay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka. Oo aanu tacsiilama ilaa waana oo naxdin leh oo tiiraaliya leh, waxaanu u direynaa askariga xalay ta dhintay ayaa bahdiisii iyo ubadkiisii iyo ehelkiisii iyo qalabka ciidamada sidoo dhan iyo islaamkao dhan aanu ka tacsiyadaynayna. Guud ahaan nabadda ha la ilaaliyo, waa haweenku ha ilaaliyeen, oo dhallinyaradu ha ilaaliso, oo wiilashu ha ilaaliyeen. Waxaanu kale oo ka hadlaynaa oo nubaaq u dirayna dadka abaarta. Horta ilaahay baa ka bixiya abaarta, ilaahay baana waxna siiya. Awalbana ilaahay baanu baryi jirin, laakiin dad baana wax ku qaata, dadkana ma siiya. waxaanu leenahay dadka danyartaa biyaha la gaadhsiiyo magaalada ugu biyo habraad badan, magaalada ugu haraad badan, magaalada ugu masaakiin badan, magaalada danyartii oo dhammi soo gasha. Daarahan aad moodaysaan cadcadee lagu jiro, in loogu jiro qurux loogu jiro, dabaysha iyo qoraxday kaga jiraan. danyartii baa soo gashay ari neef iyo ariyah iyo awr iyo ka dhistay aqalka ka dhistay aad dabaysha ka gashid. Biyo ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haystaan. Waa dadkii markii horena aad u barakacay, imankana abaarsan. Nadaafadda dowladda hoose keliya ma aha, dadweynaha gobolka ku nool ayaa nadaafad darradu haysataa. Dirxigii baa ka dhalanaya, diqsigii baa ka dhalanaya, warqadii iyo bacdii baa aqalada gudaheeda soo gelaysa. Aqalada magaalada gudaheedii baa xashiishkii la dhigayaa, haamamale lagu ridoosiya soona baxa. Berita ugu horeysa oo olehii nadaafadda baanu qaadayna haddaanu bahweynta nahay. Bahweynta nadaafadda iyo horumarinta gobolka hadda iyo nabadgelyada waxaanu ku leenahay soo baxa aroortii. Qolo walayba inta kugu dhow, qoys walba toonki qoys ay isku soo jeedowba, ururi annagaa gaari kuga kaaga qaadayna kuu soo dirayna ururiyo qashinka. Waxaanu leenahay madaxda gobolka, madaxda gobolka waxaanu leenahay bahaweyntu meela idinkuma tirsana, idinkumana jirto. Waxaanu baaq u diraynaa bara saabka taliyaha ciida ee maayirka, waxaanu u diraynaa, waxaanu leenahay ha nalagala qayb qaato, ama gaadiid ha ahaato, ama badrool ha ahaato. Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay xubno ka mid a ururka bahaweynta nabadda ee gobolka Sool. Waxaan tacsi tiiraayale ka diraynaa sarkaalkii xalay ku geeriyooday magaalada Yagoori. Waxaan u baaqaynaa cid kasta oo islaama oo maanta duruufta hadhaysay gobolka wax ka qaban karta, hadday dowlad tahay, hadday hay-ado tahay, hadday qurbajoog tahay. Waxaan weliba aada uga sii hadlayaa qurbajoogta u dhalatay gobolka Sool. Waxaan leeyahay gobolka dagaal markuu ka dhaco hubka waad idin taqaaniin, laakiin dadkiina ma caawin taqaaniin. Nabadda gobolka Sool, horta tacsi tiiraanyale waxaan u direynaa inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Sarkaalkii lagu dilay Yagoori gacanka qadaran baa dishay, ehelkiisi iyo qaraabadiisi iyo jamhuuriyadda Soomaaliland oo dhan baanu uga tacsinay iyo ciidamada qalabka sida inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Marka wax hadda haddii aanu baahaynta nabadda gobolka Sool iyo horumarintan hay, wax aanu saaka u qabsanay saxaafadda waxa weeye Khadar Maxamed Cabdi, Khadar Tarabi, Somali News TV, Laascanood.